Sen daha odaya gelme. Herkes de onları. waxaana weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo sidii aan uga faa'iidaysan lahayn acmaasheeda dhan, qiyaamu leylkii iyo khayrka ku dhex jiro dhan inaan maaragtay ka faa'iidaysano. Sida la og yahay, waxyaalaha salafu saalixi laga wariyay waxaa ka mid ahaa in bisha Ramadaan inta aan la gaarin 6 bilood ka horeyso ay ku ducaysa jireen in Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan uu soo gaarsiiyo. 6 bilood oo ka dambaysana waxay ku ducaysan jireen oo Ramadaan ku jirto in Ilaahay uu aqbalo oo camalkoodii Ilaahay uu aqbalo. Taasina waxay tusinaysaa muhiimadda ay leedahay bishaasi, maxaa yeelay qof oo 30 beri ama 29 beri marba siday noqoto, cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo waxyaalihii u xalaasha ahaa ka soo manaa. Haddana aan ogeyn wixii uu qabtay in laga aqbalay. Wuxuu mudan yahay inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay u weydiisto inuu ka aqbalo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aan soonka ka ilaashano wixii naga fasahadinayo dhan. Acmaasha dhanna oo nala amray waa waxyaalo maslaxa ay ugu jirto nolosheenna, caafimaadkeenna, dowladnimadkeenna, bulshadeenna, dhinac kastaba markii la eego. Maqaasidda ay leedahay acmaashaasi waxa weeye waa wax horumar wada ah. Waxyaalahana la ka reebayna markii la eego waa wax burbur u ah ama nolosheena ama caafimaadkeena ama jiritaankeena. Marka waxaan isku boorinaynaa sanadkii hore dad badan oo nala soomay oo walaalaheena ayaan sagootino qabri aaday. Qof kastana ma oga inuu soo marayo sanadkan oo kale, in aan ka faa'iidaysano insha allahu tacaala oo aan ku dadaalno aan Ilaahay dartiisna ka dhignaa acmaasheenna oo aan ka shaakayn. Intaasaan insha allahu tacaala kusoo koobaya. Waa tahay sheekh, khayr badan Ilaahay ka siiyo, ajir badan Ilaahay ka siiyo. Laakiin bal haddii aan ku galno dhinaca su'aalaha iyo waxyaabaha la xiriira, waxaan jeclahay su'aalihii shalay aada ayay u fara badnaayeen. Laakiin maanta haddii aan ku hormarno qofka ah, qofka waayeelka ah aan soomi karin oo laga yaabo in markaasi xilligaasi marxaladda lagu jiro uusan soomi karin ama uu jiran yahayba, in haddana laga yaabo maalmo ka bacdi ama sanado ka bacdi ama oo laga yaabo inuu soo roonaado oo xilligaasi xaaladda caafimaad ku sugnaa uu kasoo wanaagsanaado, qofkaasi soomkiisa fidyada uu bixiyey iyo qaabka iyo inuu soo celinayay in kara. Waa su'aal muhiim ah maxamed. Horta kutubtu waxay qoraan qofka ama xanuunsan ama qofka waayeelka ahi haddii soonka uusan awoodayn waqtiga dheer, laakiin uu awoodi karo waqtiga gaaban ama waqtiga qabowga ah, waxaa waajib ku ah inuu sugo waqtigaas uu awoodo. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano wadamadan qurbaha aan joogno, hadda wadankan UK anagu 19 saac waqti ku dhow ayaan soomeynaa. Waxaa laga yaabaa habeenkii 5 saacadood wax aan ka badnayn inuu noqdo, laakiin waxaa jira sida ogtahay xilli maalinkuba uu saacado yar yahay. Haddii marka qofku uu og yahay waqtigaas gaaban ama waqtiyada qabowga ahaa inuu soomi karo meel kasta ha jooge, inuu waajib waxaa ku ah inuu u dib dhigo raashinna ma bixinayo waqtigaas. Saasaa kutubta qoran.
aan marka raashin ma dhiibayo hadii uu rajo ka qabo inuu waqtiyada gaagaaban ama qabowga uu soo mi karo waa tahay marka hadii ay dhacdo oo qofka uu isdhiibo oo kale oo isku dayo inuu xilliga hore soomo isagoo qof waayeel ahaa ama jiranaay maxaa dhacaya qofkaasi maxaa la soo gudboonaa kara qofka hadii uu inta iskallifo uu soomo waa sidii fiicnaad soonku waa ka ansaxaya culammadu waxay yidhaahdaan qofkan oo aan awoodi karin marka hore waxa laga rabaa waa raashin laakiin haddii uu tii beddelkeedii uu dadaalo isku dhibo uu soonkii la yimaado macalama shaqa yacni dhibaato iyo duruuf kastaa ku timaadee soonkiisu waa ansaxaya raashinna lagama rabo in khayr badan ilaahay ku siiyo sheekh su-aasha kale ee nalasoo weydiiya waxa ay tahay dadka qaar ayaa marka ay neefsan waayaan oksijiinta neefta lagu rakibaa oo neef lagu siiya qofkaasi oo kale haddii uu sooman yahay soonkiisu ma ansaxaya horta shalay waxaan ka soo jawaabnay bahalka la yidhaahdo daawadan neefto oo la isku buufiyo inhalerka iyo waxyaalahaas la yidhaahdo taas waxaan sheegnay sida oo xoogga badan in oo soonka ay jabinayso markii loo eego madhabka shaaficiyada iyo madaahibta kale qaar qayb ka mid a laakiin tan oksijiinku waa ka duwan tahay oksijiinka waxaa la isku raacsan yahay inay tahay hawo cidla ah oon waxba ku jirin oo qofka neefta loogu fududaynayo marka cid tiri ma jirto oo oksijiinka soonka ku buraya waxba soon kuma buraya qofka taas oo oksijiinka maadaama haba yaraatee wax la socda ma jirin kii kale laakiin oo neefton shalay soo maraynay waxbaa la socday oo la isku haystaa waxaase ma wax yaraa oo waxma dhibaan iyo maya waxa marba hadday gudihii afka wax ka galeen waxbay dhibayaan marka laakiin oksijiinka waxba ma dhibay maasha allah khayr badan ilaahay kaasiyo ajarna ilaahay kaasiyo sheekh su-aasha kale aan jecelnay inaan ku weydino waxay tahay qofka qaba keliya xanuunka ama qofka macaanka qaba ama qofka wadna xanuunka qaba oo kale maxaa laga doonayaa markay bisha barakaysan ee ramadaan ku timaado ma inuu soomo ma in uu fidyo bixiyo maxaa lagu leeyahy horta kulligood waa dad isku xukum ah xanuunadooduna sida badan waa xanuunada lala noolaado uusan qofkii ka kacin haddii qofka marka dhaqaatiirtiisu ay caddayso inuusan soomi karin ee la yidhaahdo qofkaan ma soomi kartid intaas haddaad moogaatid cuntadii halaaga kugu imaanaya waa uu afuraya raashinuuna iska bixinaya haddii uu iska lifi karo dhakhtarkiisu uu yidhaahdo waa soomi kartaana waa uu soomaya laakiin waxaan rabaa tan macaanka tan keliyaha iyo waxaan jeclaalaha waqti kale inaan u dib dhigno faahfaahin kala gelina iyo dhiigkarka iyo kuwaas tan sonkortaa rabaa hadda inaan faahfaahino sonkorta culimmadu waxay yidhaahdaan marxalado ayay leedahay qofka laftigiisa ayaa xaalada kale leh sonkorta dadka qayb ka mid a waxa weeye xaalad waxay gelayaan sida la sheegay uu aada u kacayso haddii uu gaajoodo oo uba khatar u gelayo qayb kalena kuwaasay ku dhow yihiin laakiin heerkooda ma gaarsiisna qaybna waa dhexdhexaad culammadu waxay leeyihiin kuwaas ayoo sidaas u kala qaybsan ayaa haddana lasii fiirinayaa qof waxa weeye daawada loo qoray waxa weeye waa inuu jirdhis sameeyo orod uu sameeyo cuntadiisa uu wax ka bedelo qofka sonkarowga qaba qofkaas waxaa laleeya waa soomaya maxaa yeele shaqo kuma leh gaajo wixiisu inayba u daawo noqotaa dhici karta gaajada oo cunto uu cunay awgeed sonkortan uu kacday qofna waxa weeye maalinkii wuxuu qaataa hal kaniini oo hal maruu daawo qaataa oo daawadiisu waa sidaas qofka sonkarowga qaba qofkaas isagana inuu soomaa waajib ku ah haddii aysan dhibaato kale uga imaan gaajada oo markaas markii uu dareemo oo uu gaajo hadday xaaladiisu adkaad ku afuraya laakiin maadaama hal mar uu daawo cunayay waa uu soomayaa qofna waxay yidhaahdaan laba saddex jeer ayuu daawo qaataa maalinkii qofka sonkarowga qaba qofkaas waxaa fiican hadduu awoodo inuu daawadiisii u dib dhigo afurka ilaa habeenkii cishaha ilaa macnaha habeenkii dhexdiis saddex jeer u qaybsha ilaa maaragtay suxuurta haddii marka aysan suurtagal ahayn ee ay ku adag tahay in uu maaragtay uu maaragtay uu ka maqnaado oo maalinkii uusan daawadii uusan jooji karin waxaa qasab ku ah inuu afuro hadduu halaag ka boqo naftiisa u cabsado markaasna uu raashinkii iska bixiyo maadaama xanuunkii uu la noolaanayo laakiin waxaa ka duwan waxaasoo dhan qofkii cunayay
ده عربض استعمالي او ضد قيبة عربض سنكر تقاطع شركة عربض ها هذا مركز دي بكلك سو قارن قف كده حسب مال عربض واستعمالك روان سو مكرا سون كانوا وصعنا يا لكن مركز تبع واحد يكون عرنته هذو قفكم مركز صامة وهذا ونفتي سو بقى ضد واحد لقى مركز صامة قاعد شودان إن سكرته آت ولا عدو تاس واحد ولا ما أقول قفك هذو هلاك بقى إنه أفرع واجبك شرعيا حتى وأيضها أي علماء فقدها سواء قادنا يا حكم إذا ولا تقتلوا أنفسكم إنه كان بكم رحيما نفتي إن هدي لنا إلهي وإذن حريصا ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة يعني لما أقول قفك إنه يسدله هذو نفتي سوء عبصده قفكاس إنه أفرع واجبك وأنت قير بدن الله يكون سي شيخ واحد شراء دات كشقي شقوين كأدك سيدة بيرها أو كلا أو لغيا بس عدوه دي إني كسو آدين إن حلقي كلنا لغو شراء مركة قار ميرها ودمو دا قار كود مركة قف كاسي مو بنان تهي إن مركة حلقا سو أفرو حلقا كنا نوصون كاي سوق اللي أن هرتم سلطان علماء دي هروا كهر لأن دات كا بيرها سوق جوينيا ama maaragtay beere abuuraya ama maaragtay dhismaha ku jira laga yaabo wadamo adag inay jira joogan oo kulul waqtigaas aan culimadaas culimada aad ay uga hadleen laakiin hadalka sida raajixiisa isku soo duubka waxay leeyihiin qofka duruftaas ku jira aan hadii uu waa inuu soomka niyeystaa habeenki inuu soomka markii hore niyeystaa ha hadii marka maalinki dhexdiisa oo xaalad adag uu ay ku timaado afura u banan iyo inuu dhaw soo qalay markuu waqtiga helo saasay kutubti hore aan ku wada qoran qofka xasaad diinta dadka oo beeri soo goynaya dadka banaaynta hoos dhismihii sameynaya marka laakiin looma ogola inuu qofku yiraahdo anuu shaqo adagan hayaa ma soomayo waxa dhici karta ilaahay inuu fududeeyo uu sadareemin marka uu soomaya soonkiisa uu niisanaya hadii hadhow ay duruf ku timaado aan taasna kaligood kuma ahan markay kutubta la eego qofka caadiga ah laftigiisa hadii uu maalinki naftiisa u baqo oo ay ku timaado gaajo afar ku shariicadu waa u banaaneysa waata qeyr badan ilaahay ku siiyo ajirna ilaahay ka siiyo sheekh wadamada qurbaha waxaa jira dad ka shaqeeya cuntooyinka deliveryga loo yaqaan ee dadka loo geygeey qof laga yaabee inuu dad soo aan soo manayn ama muslimiin ha noqdaan ama gaal ha noqdaan oo cuntadaas u geynay qofkaasi oo kale ma u banaanta shaqadaasi inuu ka shaqeeyo xilliga ramadaanka asagoo sooman inuu dadka kale cuntooyinka u geygeey maxamed oo mahadsantahay su-aashaasi horta aad ay noogu soo noqnoqota intaana laakiin ka jawaab waxaan rabaa su-aashii hore wax yar inaan raacsado su-aal taas tii hore u munaasabaha waxaa jirta nagu soo noqnoqota oo ah dadka ardayda ah oo jaamacadaha iyo waxyaalaha dhigta imtixaanadu inay ramadaanka uga soo aadaana dhici karta qayb ka mid a waxay yidhaahdaan ma afuri karna ayagana sidii dadkii horey la mid yihiin ama beerihii ama dhismihii dadkii shaqada ad ku jiro dhan soonka inay niyeystaan qasab wey qofku si kasta u adag yahay haddii uu niyeysto hadhow haddii uu duruuf adag ku timaado qofka afur waa loo baneeyay laakiin cududaar kale male qofku inuu oo aan musaafirkii ahayn ama mareydkii aan awoodi karin inuu waag u baryo isagoon soo maneyn taas taasaan raacsanaya waxaa soo haray masaladan kale oo deliveriga ama cuntada la geeyo aadaana loo weydiiyaa masaa-ishan horta madaahibta isku khilaafsan yihiin khilaafkana waxaa keenay mas'alo ah hal alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica yacni gaalada waa ognahay in iimaankii laga rabo towxiidka loogu yeerayo laakiin shareecada qeybaheeda kaleoo salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii haddamba laga rabaa haddii aan nidhaa waa laga rabaa waa sida raajixa ah oo madaahibta madhabka shaaficiyada iyo maalikiyada iyo badankoodu ay qabaane qofkaas cunto looma geyn karo lagamana gadi karo maxaa yeelay maalinka qiyaamo ilaahay markii uu hadday naarta galaan waxaa la leeyahay maa salakakum fii saqar maxaa idin geliyey naarta saqara hadalka ay ku jawaabayaana marka waxaa ka mid a lam naku min almusaliin walam naku nutcimu lmiskiin maana tuka jirin dadka tukada kumaana jirin masaakiintana maana quudi jirin ee zakadii waxay nool ku lahaa ma aana bixi jirin marka maadaama laga rabo oo loo ciqaabayo hadda haddii aad siidid adiguna waxaad ugu kaalmayday macaasidii iyo dembigii leeyihiin marka madaahibtaasaas weye xanafiyada waxay qabaan inaan qof gaalada hadda lagula khitaabin maybe qof dadkii xanafiyada iyo inay jawaab kala qabaan laakiin shaaficiyadu sidaas weye inaan loo gey karin laga iibi karin ha maqaayadaha muslimiintu inay saxataa ka iibi karin dadkaas afuran ama muslimhaada ama cid kale ahaadeen
هدي أوجي هن قفكو إنه عناية هاي علي تدو حد شير راشين كجدانا يا هدو عناية أو لقى يا إنه فريج كيس كشط لكن قفك أوقت هاي إنه عن تدي عناية هدا وما كما إيه كرتي وتا أجر بدن الله كاسيو إن وش على هذا بدن إنه كفا إذا استن داوديال وحن كتيرنا برامج كأحكام رمضان كا أو برتك كتيرنا الشيخ محمد بخاري أيانا ما أنت برامج كذاتك شعبك الصوماليات إن داوري وقفا إذا عد كستو سؤال قبطة ستوس هذا النضال ونيسا وحى سؤاله هذا يكسر دير كران إيميل كا شاشة دا كوكران أو مرة والبا حلو والبا سؤالها إنه يكسر قد بكرتان كبعد الشيخ هل كان أيان وقف قد بدونا هل كان سؤال وقف جواب بدونا شيخ شلا وحى كسر جوابني غير بدر الله كسي سؤال لحريرتي لنا إن داود عليك وكلا إن سؤال شكله ما أنت نسوق قرط وحى أي تاي داود لقول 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 وأنا حين مدي عادي قال لقوا عادي سنة لكن سيدا كان مدي قوة حاجة لو لقوا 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 أو قفكو أو مركز تاس هراء قوة عادي سنة كبعد لقوا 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 نيو أو مرك كلا باركو داو أهم بالوصي أو الكهاي لقوا نذي فيه لقوا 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 مركز داو هذا النوع عاسي أو كلاء ما لقوا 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 كلا قف صام مسا رمضان كيس أما صوم كيس وحمو يلو بيس مسا وعاد أن أرتا قفكو مركز توحى في عنو حي صوم كيس بري إنه كدك تونادو داو هذا ولقوا لقوا لقوا كلا أن صوم كين ما جبينيسو لكن هدي أكو بحصته وقطر ويسون كبرون نساء معايا النبي عليه الصلاة والسلام مركي ويسدي كهد لي وحيري وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما يعني كوح واحد كل دارته مركات سنكي إيه لقلقي إيه ويسد أسمين نسيت ماذا حلت تاجوسي أي ملقى على أصول نظيفين هدي هذا صومانين قفك صوم واحد لو دي ديا إن أو أنت ماذا حلت تاجو بيه أكو فكذان أنت مركا ماذا حلت تاجو بيه أكو فكذان هدوس النجاسة سنكي دي كي يمدي أسميرين وأي برينيان مرك داودا سي أيضا وكل لغة كرقفك لكن وين أسئل عليها هدي أكو بحث التصوير كبرينيسا لكن سيدك كلام برينيسا وتقارب بدن إلهي أكو سيو الشيخ محمد بغاري إن واحد إن شاء الله سؤال شكلة إن ونرسوي دي كبرة عادة مكلا بيري سكرتا وقت جد بشهر رمضان مرك لسوق جارو داو أي كوكا لفوقي سنة سو بشهر سو دم أي سر عادو إيمان إن سيد بشهر برقيسان إيه رمضان كي أولم ما يسد ما إيقاد كرتا داوداس مثلا أنا هرت علمدي هرنا واكهر لين أن قبردو داوة واستعمال كرتا هدي أي دونيسو بش رمضان كإنا صنط أنا ربطو إنا ديجو كدعين أما أي دونيسو حجكي وكلا إن أن مركي حجكي كوشرت أن ديجو كدعين واستعمال كرتا لكن وحا واجب أن إن أي نقتر كيدا أولا لعبطو ay ka ogaato inaan dib uga kasoo gaareen daawadaasi waxa aan niraano side effect oo NS lahayn oo ay dhibaato ay soo uga iimaaneen jirkeeda ay ma maartay hadhow caadada dambe hadii dhaqtarku yiraahdo waxba ka soo gaaray ma isticmaali karto laakiin sida kale waa u banaann tahay inay isticmaasho ay ramadaankii ay dib dhigato dhigas caadada ah sida fiican laakiin waxa fiican inay sameeyno marba hadii ilaahay waa qadar ilaahay u qadaray dhiga gabdha inay ka tagtaa fiican laakiin diiniyan dambi kama soo gaaray haday sameeyso qeyr badan ilaahay ku siiyo sheekh maxamed buqari een su'aasha kale waxa ay tahay daawada lagu luqluqdo aan waxan ka wada isan gururka qofka hadii uu san gururo asaga oo soomaan oo maalintii soonka ku dhex jira soonkiisi ma sii wadanaya ma soo ka jabo aan san gururka soonka ma jabiyo hadii uu san qofku iska keenin ama aan wax ku laaban asagoo og wax ku laaban macnaha dib uu san qayb uu soo laqino fiifsan asagoo og een dhigaysan gororka ah waxba soonka kama dhibo waxyaalaha soo baxay marka waa inuu asagoo iska keenin waa in asagoo og uu san dib qayb u laqin laakiin soo bixitaankiisa caadiga ah waxba soonka ma jabiyo waa tahay qeyr badan Allah ku siiyo in waqtigu aad noo haya awgeed su'aasha ugu dambeysa oo jeclay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay su'aalo badan ayaan na soo gaaray laakiin su'aalahaasi qayb ka mid ah waxaan jeclahay inaan barnaamijyada dambe kusoo gudbino qofka haddii la suuxiyo ama uu miyir door soomo soomkiisi wax miyaa soo gaaraya mise wuu sii wadan karaa suuxdintu qofka haddii la suuxiyo markii mesela bal qalayo ama uu sidiisa kalaba iska gambiir daboolmo hadii maalinkii oo dhan uu suuxsan yahay ayaa soonkiisi ebariya laakiin maalinkii qayb ka mid ah hadii uu soo naaxo waxba dhib ma la soonkiisi marka meesha soo kasiyo soonkiisi waa u jiraa oo u jiraa waxa halkan soo galaya xataa daawada oo dadka lagu suuxiyo
sanka loo saaro iyo waxaas oo dhan waxba ma dhibayaan, maadaama daawadaas waa hawo uu uriyay bas ee qofku uu ku suuxay. Marka soonkii ma jabayo qofku marba, hadduu maalinkii qayb ka mida soo naaxay waa lidiya ka duwan, waa lida daqiiqad kaliya ama second hadduu qofku waasho uu ka baxay qof cibaado. Laakiin qofkan suuxsan wuxuu la mid yahay qof hurdo kale, haddii wuxuu uga duwan yahay maalinkii oo dhan hadduu buuxiyo suuxdintaas soonku waa eber, laakiin haddii kale soonkii soo saxa weyo. Khayr, allah ku siiyo ajarna, allah kaa siiyo. Sidaas aan ugu dadaashay iyo su-aalahaasi sidaa nooga jawaabtay. Waxaana jeclahay dad badan oo su-aalana soo weydiiyey iyo kuwo kale waa inay ka faa'iidaysan doonaan. Daawadayaal, qofkii doonaya inuu su-aalna soo weydiiyo oo dhinaca ramadaanka la xiriirta waxa uu nagu soo diri karaa emailka shaashada idinkaga muuqda. barnaamijkii maanta oo Sheekh Maxamed Bukhaari uu marti ku ahaa, isla markaana su-aalaha halkan aan ka weydiineynay, intaa ayaan kusoo gabagabayneynaa. barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, injineer Maxamed Yiir ayaa farsamaynaya. intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.